tinare wo tagen ya wo tagen ya mucheta wo ale so wa ole da han ni makena machuga ani ga yiche dit wino bala an kwai ka ba ha bulshada o an ah habla ho da ban so wa hoita nika nika shin ole la da ha ya hoita waxa weeye shin ole wa nin weeye ma faante ninkana waxa weeye bol igaydi igolal gaala hab kala geey hayad kis qaata wa shin ole bagay ya kuuli kuuli waraab maamaha shin ole wa gacma gaala hay gooya gaayad kisa geel kala ma qaanta hab kala dhisa hayad badna ti taagan oo tasmaali daala qaad wa shin ole yaani shin ole wo taagan yahay wo taagan yahay mujida wo taagan yahay afa indot we ya afa indot xididaha koy iyo hoos kala qaatan waa shiino culey marka waxa waaye dabiyaashee gaayacaan marka waxa waa shiino culey waa la jan weeye waa la jan weeye la jan ilaaha ka dhigo hooyo u socolaasan waxaan u sheegaynaa inuu iska joojiya habla la qaba dembigooda laiskama cafiye sax nimankii yoobjee oo waa taqaana nimankii yurub joogi oo adiga naftiga yurub baan joogtaa labadan pie labadan kujirna nimankii yurub joogi waxaa laga sheegay inay iska yihiin dad iska dhibaataysan si ahaan naftooda ay ka yihiin dad samuulka oo jismiga dumarka ku batay wiilashii yurub jooga sida wiilasha caanka ah baayaha bulshada ku jooyo kuwaasoo naayo qabaan oo hablahiini laga sheegay inuu shiino cole u gadaal mada maxaan ka dhihi lahayd adiga aniga ii jeedid wiilal badan aan ka saayo ku arka baraha bulshada oo caan ah hablahooda baan soo waco laakiin aniga waan diidaa aniga waxaan u diidaa nin ka saaya aa aqoon u leeha wiil soomaaliyeed aa aqoon u leeha xaaskiisana u daba maayo anigana waxaan aqaanaa diinta ilaahay baan ka saayaa nin muslim baa ahay wiil walaalkee xaaskiisa inaa u daba maayo ee dembi bay igu tahay yacni hablo badan baa soo wacda maalin walba oo dhaha ninkeeda ma jooga ninkeeda maxaa lahaaye gamebo ku jooga ninkeeda ma jooga hablo badan baa soo wacdo marka aniga dembigaan ka cabsadaa mafa sheekadan way socotaa sax weeye sheekadaa because aniga leen soo wacdaa sax ha adan uu soo wacdaa anigaalesoowacda oolay dhaha nimankeena ma joogaan marka sheekada dhibaatada jirta maxay tahay nimanka dhibka maanta haaya maxay tahay dalkeeda kii gabadha ka dhunta soo ma ahayna marka aniga nin gabay ka dhuntay oo gabay balansaday oo gabay muqdisho ku dhex balansaday oo gabay ka dhuntay aniga waxa waa lama jaanqaadi karano walaal aniga nimanka gabdhaha ka odo waxa waa hoos baa iska maayaa because waan ka saaya ano ninkibay ka odo ani mala tusa walaalo su-aalihiisna lama qaaya aniga nimanka xayiga isoo qaba gabar ma ka orday gabadhoo ka odo ayeeyo ka odo maxay rabta mar gabadh markii idan waa isbalansaday inayla hadashee rabta no waana ka caade isbalansi wax kale waaye maah walaal thank you walaal thank you isbalansi ma ahayd isbalansi ma ahayn inuu la hadlo ahaaye wax iskugu sheegaan waana ka caadi ma fahanta marka nimankaas camal aniga ha igu soo qaadwaxaa ku weydinaa ninka ck marusa sax miya wallaahi haddaan kuu sheega ck ninka ck la dhahaya qabiilkiisma aniga ck haddaa la dhaha qabiilkiisa qabiil kuma sheegi kari aniga ck qabiilkaas ayaa kuma dhigi kari because aniga ck
ebedkee ma aykin qof CK ka hadlaya ama dhahaya CK waa walaalo baanani ama dhahaya CK ehel baa u ahay ama dhahaya CK adeeb baa u ahay ma aykin maadaama aykin qof dhahaya CK ilma adeeb baanani ama gabay dhahaysa CK waa walaalkeeda ama gabay dhahaysa CK habayay baa u ahay aniga ma aykin taas daadad ee qabiilkiisa ma sheegi kara aniga waxa tahay laakiin dadka badanaa waxay dhahaan aniga oo afkeeda inaan soo bixiyay oo qabiil wanaagsan dadka ku diyaar laakiin inta inaan ka sheegin qabiilkaas dadka ku tilmaamaa CK qabiil wanaagsan weeye laakiin aniga oo afkeeda inaan qabiilkaas soo bixiyay because waa qabiil sharaf la weeye Idris lana Idris la beba maya Idris le kan CK oo Ismail Juhan Australia sul Juhan oo Idris la beba we maya kasma Idris kala Idris la kala oo Idris la kala to oo ilka asa hada Idris la heshiisa wala Idris la way badan yahay Idris la ki Soomaali Idris la Abdi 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 quality diyaar wa Idris la Abdi waxa waaye wiil oo ah maxaa lahayn qabiilki baa iga dhumay oo kusoo jeediye isheg ariga la si kisa qabiilki kusoo jeediye maxuu ahaay maasi ka saan adab weydinayo Idris Abdi waxa waaye qabiilkiisa baa iga dhumay waan Wasangali miya ma ogow Wasangali Wasangali ma Idris Abdi aan qabiilkiisa gaaya maayo walaal aqoon u maleey qabiilkiisa hal maalin baa waayti aqoon u maleey ma fahant ogaadeen miya noo yaa dadka saasi dooyeen maya ogaadeen waxba uma gaaray Idris Abdi ogaadeen waa la yaqaanaa ogaadeen waa dad wajigooda tumada ku taala aqoona dadka u leh waa dadka la gaysta codkooda iyo wajigooda ma dhaqaaqaan waa tii qofkii aan lift muuqaatay aan isoo dhaho muuda gelin mardan waa shaqada isuna ku socod ay ku socod saas waa fudda ama baad Fadma u diba xilka u diba usuk Fadma xilka ku diibtay faalima tuu walaale qaala tuu dadka meel ku soo caayna maayo digooda mana qaay aniga waxa waa booskeeda ay ku soo caan soo caay adba laga ma tuu maas ma fahant ay marka niyo waxa ku weydina ayanta arima socod ma taari magalada ma qas ma ha socod ay u socod ma ku socona aniga arinta ku sheegay si ku socona ayo ku socod ayanta sheego ku socod okay ayanta